waxa ay beegsanayeen murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Umadda Soomaaliland waxa uu sheegayaa, ma aha nibcaasho ay neceb yihiin Cabdiraxmaan Cirro, mana aha jacayl ay jecel yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ujeeddadu waxay ahayd uun xasad ku hoggaamiyey inkiraad. Maanta isaga intaasun baan ku odhanayaa, nin habeenna casheeyey cadar aan la hadlahayn iyo ceeryaama isugu toosta oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni madaxweyne calankaasi daaye, madaxweyne calankaasi daaye, cariigsiga iska dhaaf. Munir Axmed Ciyaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ka difaacay eeda maalmihii u dambeeyay u jeedinayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland. Sidoo kalena Munir Axmed Ciyaal waxa uu difaacay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo u diray isla markaana ugu baaqay taageerayaasha xisbigaasi inay diyaar u ahaadaan difaacidda dimuqraadiyadda Soomaaliland. shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dabadiyo gudo meel ay joogaanba xuska sanad guurada 18 May ee la soo noqoshada xorriyadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo, caafimaad qab, duruufaha adag ee nagu xeerana oo Ilaahay inaga kor qaado. Sanadkan qadarka Ilaahay waxay 18 May ku soo beegantay xilli waddankeena Soomaaliland uu ku sugayay marxalad adag, xilli uu Soomaaliland ay barti kugu jirto murugii siyaasadeed ee ugu adkaa 12 sano ee ugu dambeeyay. Waa waqti qof kasta oo jecel Soomaaliland horumarkeeda, horusocodkeeda iyo wanaageedu runtii dhibaysa. Xilli hayaankii iyo higsigii iyo horusocodkii ummadda Soomaaliland runtii uu humaag badani ku dahaadhan yahay. Marxaladani waa waqti qofka Soomaaliland jecel uu jecelaysan lahaa in midda guud ay ka horumariyaan middooda gaarka ah inta middada daabkeeda haysa ee maamulka inoo haysa. Marxaladdaas marka aan ka imaado xadiiskeennii ka sugnaaday xabiibkeennii Maxamed sallallahu calayhi wasallam ee ahaa unsuraakhaaka daaliman aw madluuman, oo xigmaddiisu ay ahayd markii la weydiiyey xabiibkeenna, walaalkaa garanay markuu laga gardarayay in loo hiiliye, markuu gardaran yahay sidee loogu hiilinayaa? Waxa uu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu gardaran yahay waxaad ugu hiilinaysaa inaad gardarrada ka qabato, marka uu gar leeyahayna aad u hiiliso. Haddii aynu Soomaali nahay, xadiiska micnihiisa maqluubka ayaynu rognay oo inagu waxaynu ka dhignay u hiili walaalkaa, u hiili naadeerkaa, u hiili tolkaa marka ay gar leeyihiin iyo marka ay gardaran yihiinba. anigu laakiin taa mid ka duwan ayaan maanta halkan kaga tiraabayaa. Marxaladda adag ee xukuumaddu ay dalka gelisay xisbiyada mucaaradka ah, xisbiga Wadani iyo xisbiyada mucaaradka ahi waxay ka qaateen mowqif cad. Marxaladdan uu waddanku ku jiro, mowqifkaas uu ay hoggaaminayeen madaxda xisbiga oo uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbigu oo iyo kaadiriinta xisbiga iyo murashaxa xisbiga ee jagada madaxweyne. Mowqifkaasi ma ahayn mid cid gaara ujeeda, ma ahayn mid deegaan gaara ujeeda, waa dhab. Dabcan Soomaaliland haddaynu nahay waxaynu nahay deegaano wada degan, wada nool, walaalo ah, ku heshiiyey inay samaystaan dowlad wanaag iyo runtii midnimo iyaga oo dal Ilaahay ku wada beeray. Waxaa la yaab noqotay niman odayaal ah oo tira ahaan 12 gaadhayay oo saf hiil ah saxaafadda iyo ummadda Soomaaliland la horyimi arrimo ka yaabiyey. Nimanka odayaasha ah ee 12 ahaa oo aan isku degaan nahay saxaafadda iyo shacabka Soomaaliland waxa ay la wadaageen ma ahayn wax nasteex iyo lix jeclo u ah waddanka Soomaaliland, mana ahayn wax dawo u ah duruufta aynu maanta ku sugannahay ee qallafsan, mana ahayn wax maarayn iyo xal iyo xuluul u noqonaya inaynu halkan ka dhaqaaqno oo aynu hore u socono. Waxayse la hor yimaadeen arrin naxli ah oo guntinta muruga iyo khilaafka sii dhabqinaysa. Sidoo kale waxaa la yaab ahaa nimanka odayaasha ahi marka ay hadlayeen waxaa ka muuqatay in badan oo ka mid a hadalladooda in muran uu kan Soomaaliland ugu horreeyaba siyaasii. Taariikhdu waxa ay tahay dhigan laga barto wixii lasoo dhaafay, lagu tilmaansado waxa lagu jiro iyo waxa soo socda. Taariikhaha Soomaaliland ee doorashooyinka iyo nidaamka habka maamul
oo runtii bilaadanka ilaahay ku beeray damciga inay maamulka kala bedelaan u kala tartamaan xubigaasi isagii adduunkuba uu nagu beeran yahay waxay dadku inta badan xasuusan yihiinuun xilligii lagu heshiiyey asxaabta siyaasiga ah iyo nidaamkan hadda inoo dhisan ee aynu doorashooyinka u marno oo ay ugu muddo dheeraayeen daahir yaal kaahin tartankii dhex maray iyo axmed siilaayo balse soomaaliland taariikho kuwaa ka badan oo duruufahooda lahaa ayay soo martay marxalado adag oo qaarna ilaahay kala dabaashay qaarna raggii ragga ahaa ee intoodii badnayd inaga dhibatay aynu maanta tabayno ay runtii u guntadeen ayay soomaaliland soo martay inta dhallinyarada ah ee aniga iga yaryar ee aan xogta haynin iyo nimanka odayaasha ee mooganba waxaa jirtay duruufaha mid ka mid ah xilligii madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciqaal ee dalka dastuurka aynu maanta ku dhaqanno la ansixiyey xeerarka ka dheegmana laga dheegay inay asxaab dalku u guuro iyo doorashooyin deegaankan anigu ka soo jeeday iyo nimanka hadlayeyba xilligaasi waxa ay aqlabiyadoodu 90% iyo in ka badani go'aansadeen in aanay tartan ku gelin shuruucda ka dheegantay dastuurka iyo dastuurkaba salaadiinta aqoon-yahanka madax-dhaqameedka xisbigii asad oo uu markaa hoggaaminayo cidda la wadina ahayd guddoomiyaha guursida Saleeban Maxamuud Aadan waxaa go'aan lagu gaadhay inaan arrintaasi lagu gelin doorashooyin iyaga oo ka webinayay in hamaddii markaa ku jirtay inay dalka xukumaan aanay ka hirgeli karin nidaamkaasi duruuftaasi mid xaalad adag waddanka gelisay ayay ahayd waa tii keentay salaadiintii aan isku degaanka ahayn in lagu weeraro gurigii Sultaan Barre oo ay ciidamadu ku weeraraan waa tii keentay in Axmed Siilaayo oo xilligaa siyaasi madax bannaan uu u guntado wadahadal dhexdhexaadin ah oo isaga dabqaadayay labada dhinac si isku dhac looga baaqsado nasiib darrase wadahadalladiisi xilligaas ay fashilmeen oo ay runtii aanay hirgelin iyadoo marxaladda la taagan yahay waxaa ilaahay oofsaday madaxweynaheennii hore maxamed xaaji ibraahim ciqaal oo geeriyooday dadka soomaaliland siyaasaddeeda taariikh ahaan ururiya waxa ay su'aal geliyaan haddii maxamed xaaji ibraahim xilka sii hayn lahaa mowqifka markaa mucaaradka oo uu hoggaaminayey Saleeban Maxamuud Aadan iyo deegaanka uu ka soo jeedaa sidee ayay noqon lahayd xaaladdu runtii lama saadaalin karaynin imaanshihii daahir yaal kaahin uu xukunka madaxweynenimada dhaxalka ku yimi waxay noqotay mid aynu ku kala badbaadno waxaa soo galay saxada Axmed Siilaayo oo markii hore ahaa siyaasi madax bannaan oo aanay saxadu u bannaanayn oo aqbalay inuu ku tartamo nidaamkii asxaabta iyo dastuurka iyo xeerarka taariikh la soo maray bay ahayd maalintaas Saleeban ereyadii laga guntay waxaa ka mid ahaa ragga loo waxaa nin u aqaanaa cidda la fahayna kala badbaadisa kulaylkii iyo karkii uu ka hadlayey runtii un waxay ahayd doonista iyo hamadda iyo higsiga inuu dalkan xukumo oo dabcan cidda uu markaa ah gundhiga u ahaa sida inoo dhaqanka ah ee xisbi kasta laga filan karana ay deegaankiisa ahayd odayaasha hadlayey waxaad moodaa inay taariikhahaas ay runtii aanay xasuusta ugu jirin iyagoo rag badan oo ka mid ahi aabya ka mid ahaayeenba raggii markaa Saleeban miciisa ahaa maanta taariikhda mid ka duwan baa jirta inagoo isla ogol nidaamka lagu tartamayo iyo dastuurkeena iyo qawaaniinteenna xisbiga wadani murashixiisa madaxweyne guddoomiyihiisa saraakiishiisa iyo kaadirkiisu waxay ogolaadeen inay tartan la galaan madaxweyne haysta ciidamadii baankii dalka lacagtii dalka awooddii dowladnimo inay doorasho kula galaan waxay ogolaadeen inay doorasho ku galaan iyadoo aanay isu dheeli tirnayn saamiga komishanka cidda tartamayaasha ay ka imanayaan oo xukuumadda ay shan xubnood ka imanayaan waxay ogolaadeen in agaasimaha maamulaya doorashooyinka ee ilaa gobollada maamulaya uu noqdo agaasimihii xogayihii golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu sidii uu wasaaradu magacaabayo u soo magacaabo waxay ogolaadeen in waxaasoo dhan ay ku tartamaan waxa markaa su'aale ay tahay ninka waxaa ogolaaday ee waxaasoo dhan aqbalay ee weliba baryaya war sanduuqii inoo dhig ille nin baaba kubadda idu la cararo kubadda gamka ee la ciyaaro nin baaba idu la cararo laga soo reebaaye war sanduuq inoo dhig ninka baryaya ee la leeyahay anoo waxaa haysta kuu dhigi maayo adigana weliba waa ku baabinayaa mana dhigayo sidaa lagu leeyahay ma wuxuu geeyaa in saf loo soo galo oo safiila loo soo galo oo 12 lagu soo hadlo bise wuxuu geeyaa ama ay ahayd ama odayaasha marinkoodu u ahaa inay haddii wax caqliya ay ku kordhinayaan dhinaca ay ka soo safan yihiin
وحالتنا نجا صار كرتنا أي كوكريان هدي كلنا أي رنتي سيدا أقول خير كبدن لا آه إن إسكجا آمسان هدي أنا كوه اللينين وح خير له ما يدعين رنتي نصيب دره وح كلو أوشرة حسب جوادني يا إنما كأضياء شيء وسبو أيين وح جو أنا دي سه جاميني أو قدوميني قدوميها حسب جا أو دكان كا أنا كسو وده شيءنو نما كأضياء شيء سومالي لان انت حل كهيسا مانتا ديغان كرانو كسو جيدو حبينتا اوغو سرريسا واحرسي علي حاج حسن او اه قدومية حزبيغا اغلبية دا شعبكا اي وداني قفكا سرريو حل هيا او انا هين قدوميها قورتي دا حق الدستوريغا مجرو انت كلا إستاغا اوغو سرريا مر قرانا افكو دا كمور دعين مغا حرسي وحا اي بيكسان ايين مرشح مدحويني عبد الرحمن محمد عبد الله ومدى سومالي لا حوشيقية ما ها نبعاشا اي حرس اي نعبهين عبد الرحمن عرو منا ها تعايلي تعليهين حرسي علي حاج حسن وجيدد وحايا هايدون حسد كوهو قاميي انكراد او اسكا شخص ديدة حسد كنا حقيق دا وحبا كمترو اما اسكو ديغان هذا اما اسكو قبل هذا اما اسكو قارد هذا حسد كو حقيقة هاتشرا وحبا كمترو مرشحة شكذا مدحويني عبد الرحمن محمد عبد الله وحخلد ما أورانين وحخلد أنا موسو بندقين شعوب تتاجر يا شحس بيجا ودني هدوه جامين ووكو بوجادي سيني هاي وحاس أو أنكسر شيء جيو تناسل أنا واسمي نيك أنت هاسو وحبا أقول هذا إله ولي بس صندوق إيدك بريا يا وحكلا وهاك هوا قصير دافع أنا ما قرنا يو هل كأي شجان وحأي وكرتشيني يعني نكسر هلا ما حس بها النقطة أما قدومي حس بها النقطة أما مامل كله هالنقطة صفقنا أي كسر قلنا تاسو ويفري هدي كسي وراشي أنا إني عقلي كان كرامة وإنه كل بدمان نكو بيريان مسد ودرة يوها إذا وحد ودرة وها إن أيشان يتمر حبنات أي كسر وده جوابان ميد بيودين لهاين لا بيودين لهاين تد بيودين لهاين سجال بيودين لهاين وحساعد إن يهاين تد وحقوله كل مية آية هيدون حسد كأن شيء ee qofka qura ku wajahan oo sidii dhidir on ku tkiciyay midba meel isagu aan isugu yeesay habaqla ah oo uga soo hadlay umaduna ay ku warheshay uu iyagoo dhowr iyo toban saf ku soo galay oo miidiyaha ka hadlay waxa kala sheegaya in badan waxa nimanka odayaashan hadaladoodu ku jiray marar badanna dhacda in laga hadlo axmed siilaay 80 cod ayuu doorashada ku haniyay waa dhab madaxweyne wuxuu ahaa lajana taariikhda meel weyn Soomaaliland kaga jira tanaasulay codka 80 ku tanaasulay كمبوغادي سنة سومالان ديمقراطية دي قردادين تيدا واحد بادن روتي كسوا قيب قاتي حتى أن سيكا هادو دورشدي لما دي كوني طبيعي طبانكي شعبكو إني عدكو ذا بحيان أما أبالها كو بحيان هوري أما ميدا بيسو ديغان كو بحيان حق بيولا هاي أنا قابا عدا كو عيب سنة سانة أما آن فكر كا قابلنا روتي سي قرادة ومي إيجين وحاس عيب هايد إن نظام كيد دولدات أودي دولدات دقاله دولدات إذا ما ذي دولدات عدي قعدت كهيسي أي مرشحين تي ترتمعي كرتي وكلهيليان أنت عسى شعبكم بهنا سياسيين بهاي طاهر ريالك حشاضي أو يسوع مدحوينة ترتمدي وأحمد سلاي اللي قلي أود الدولدات مو كسي ودين بقول كيف بقول ودنا أفريقيا وين هاي دولة درنتي طبعا قال لي عدل حساب تام شرتو لكن وين مو قنيسي أو وين أجنهاي أم ذا حوينها المكان قليل يا مصبيح عبد المامر كيس أنا تاجر سين أيا كو أمانة دور شدي سارك هاي دينا أودي الدولة دي كو ذا قليل مركا واحد مو قنيا بيا هاي واحد نسك شيء جينا ما هيك وزير كي مذا حتوية ذا محمود حاشي عبدي ما ومدة سومال لان يورباهين تبغوا شيء جاي ويري حوله ومدة يهنتدي ومدة يا ودي ومدة أنا كل سنة مصبيح مدة عيب تاهي تاسي هاي مدة حرف تاهي تاسي هاي كلا دونا شها أحمد سيلاي ستاتكي وكغتا جاي او دورشان نديفا كوكا لاي او دول دي جاي لابد حسبو اسكو بربر دعين ما يهين دورشا او دو لدي لو اديك سني اي وحي اوتر تمين سيدي الحسبي ولو ودي سو سو بدقي لكن تن وحا لسكو مقوني او ودي دو لدي وقال لقصو قدبي وكوالا لو بين شعبكو حالي دلبي كنقدين وحبي كوة داقين ولي بس دا عشاقي wixii siyaasiyeen yaalay ay ku wadaageen gudoomiyihii iyo ku xigankiiba deegaankayga balasiye maanta wax wanaagsan bay noqotay
nimankii markaa safka ku soo jiray waxaan leeyahay maalintaas wixii aad geysateen naanaystan bay ilmaaday reelaha ku darsaninee deegaanada Soomaaliland ay ka kooban tahay oo dhan oo uu ku jiro deegaanka madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay waxay fahansan yihiin muranka iyo muruga siyaasiga ah ee halka inuu socono inay hayaankeennii ku salaysani inaanu cid gaara ku wajahnayn inaan deegaan gaara loo jeedin waa sababta keentay inaan la helin cid deegaanka madaxweynaha ka soo jeedo hiil saf u soo gasha intaa leeg waxa isweydiin leh waxa odayaasha tirada intaa leeg iyagoo ah kalifay ummadda way isweydiinaysaa taariikhaha horena way jireen soomaalilandna runtii waa dad walaala ah ninka intan kala diraya garan maayo dadka markaa isaguna karis xun bay noqonaysaa iyaduna wax kula ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa runtii oo aan shacabka Soomaaliland u soo jeedinayaa waxa aynu dalku ahayn xorriyaddeenna ku qaadanay hore ugu soconnay waa isla ogolaanshaha shuruucda aynu dhiganay oo aynu ku kala sharfannahay hadday tahay mid xisbi hadday tahay mid madaxweyne hadday tahay mid baarlamaan hadday tahay mid kursi in kuwaa la ixtiraamaana qof kasta oo Soomaaliland waa ku waajib ama ganacsada ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama qofka juuqa jooga ha ahaado waayo maalinta aan ka soo sheegayay Saleebaan iyo Ciigaal wixii la isku hayay siyaasad ayay ahayd waxaa deegaankaasi uu maalinta doonayay ugu weynaana waxay ahayd murashax iyo madaxweyne inay dalka xukumaan laakiin muruga waxaa galay siyaasadda ayay ahayd siyaasadduna haddii murug iyo ficil taabasha ay gasho waxaa ka dhasha cawaaqib xumo saameeya dhammaan nolosha bini'aadamka oo dhan iyo dalkaas inta ku wada nool waxaana tusaale nool inoo ah soomaalidii weyneyd ee aanu ka mid ahayn markii muruga siyaasiga ee gaadhay ficil taabadku uu galay halkii ay ku dambaysay tusaale nool ayay inoo tahay qof kasta oo Soomaaliland jecela maanta waxa uu ogsoon yahay muranadeenna iyo ficil taabadkeenna wixii inagaga lumay ee ay ugu weyneyd sida aan soo sheegay xorriyaddeennii dowladda Ingiriiska aynu ka helay iyo dowladnimadeennii iyo calankeennii ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aniga oo ixtiraam badan u haya waxa aan runtii isaga u soo jeedin lahaa oo keliya hal tuduc oo suugaaneed madaxweynuhu suugaanta way isku wacan yihiin oo runtii aan halkan uga soo jeedinayo maanta isaga intaas unbaan ku odhanayaa nin habeenna casheeyey cadar aan la hadlahayn iyo ceeryaama isugu toosta oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni madaxweyne calankaasi daaye madaxweyne calankaasi daaye cariigsiga iska dhaaf Ibraahim Chokarsi BTV Hargeysa.